سيداد انتينا بدان لوا سعوتين با وحا لغو دلي مقالة دا مقدشو الله ونحرستي وزيركي هولها قود إيا قريين تا هبينكي حاليها وحنا ماانتا لغو عاسي مقالة دا مقدشو الله ونحرستي مرحوم عباس سراجي وزيركي هولها قود اوها وزيركي وقود اذيرا حكومة دا صوماليا اسلام اركانا كمي دها حبناها بارلمانكا فدرالكا كسو بيري سنتكن وحانا اي سمايان هيا دها لنع امنيق اللي حريري دولة دا باريتان نكو اعدن ارنتاسي iyadoo ugu dambeyn loo soo qabtay saddex qof dilka wasiirka waxa studiyaha universal ee wala sugan gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaalan sare xasan cali nuur shoote ee gudoomiyaha ku soo dhawow universal barnaamijka dabagalka wararka dabcan si gaar ah ay mas'uuliyiin kaga saaran tahay arimahan oo kale marka ay dhacaan markii aad maqasheen in falkan uu dhacay tilaba noocay ayad qaadeen ugu horeeyay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وما سنتهي عبد الله بعد برنامج كله ودي جودان تي في يونيفرسال ادو ما سنيا سيده رنتي ومد او غدبنايو برنامج ده دخل كاه او قسي رنتي خيلغاس واخ تاغن مره هوره وحان ربا ان ان تعسييو امده سومالييد يا اهلكي يا قرابدي او كبخاي غودان غوليي وزيرده خيلدبانده ددكي او كتغي او كغورييداي او انغا ان كوجيرنا رنتي wasiir abbas siraji oo ahaa runtii in dhalinyaro ah runtii dhacdada habeen horata ka dhacday dalka waxay noqotay dhacdo runtii in reebtay oo dhibaato reebtay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii ma taqaana hami badan leh waxaan leenahay jannatul firdaws allah ka waraabiyo ilaahay jannadiisa ka waraabiyo umadana sabir iyo iiman allah ka siiyo inta kadib maxkamada garsoorka ciidamada qalabka sida mar hadii ay dhibaato dhacday oo falko oo noqday fal dil ah oo qofku qof waxaan u dhinta uu sanaqanin waxa amar isla habeenimadii aan ku bixinay in xeeraanta ciidamada qalabka sida ay arintaasii dabagal ku sameeyso cida lagu eedeenay cida lagu tuhmayayna ay daba istaagto isla habeenimadii dadka u istaagay waxa kamid ahay xeeraanta ciidamada qalabka sida waxay u istaagay ma taqaana hay'adaha amaanka oo ku jiray booliska iyo militaryga oo iskaashaday waxa suura gashay in dad badan oo lagu eedeenayo dib ka dhacay oo xiray kadib baaris la sameeyay baaristii markii la sameeyay kadib ay xeerarintu u soo wargashay in dad loo heysto arintaasii la soo eedeeyo oo maxkamada sidaas lagu keeno waa marka imisa qof ayaa soo qabteen falka falka ilaa hadda waxa u xiran saddex qofood oo lagu eedeenay in ay rideen laba kamid ah xabadihi oo ku geeriyooday wasiir abbas siraji allah uu naxariistay lagu eedeenayo maxkamada ayaa maanta la horkeenay runtii waxayna wax ka weydiisay dhageysigoodii koowaad ayay wareysatay sida wax u dhaceen kadib maxkamadu waxay amar ku bixisay maadaama kiisku uu gobol bilaaw yahay in hay'adaha amaanka ay soo dhameystiraan waxyaabaha looga baahan yahay way ciidamada falkan geystay yay ilaalinayeen sida qoraalka lagu qoray hay'adaha baarista iyo xafiiska xeerantan uu cadeeyay waxay ciidankaasi ilaalo u ahaayeen mas'uul ka mid ah dawladda Soomaaliya oo runtii lagu sheegay inuu ahaay hanti dhawrka guud ee qaranka oo ahaay bagaariga mantaqaana dibka geystay oo askarta saarayeen yaa waxaa lahaay hanti dhawraha waxayna sheegeen hay'adaha baarista wali inay wadaan dawrka iyo mas'uuliyadda ay ku lahaayeen oo ku leeyahay cidda gaarigaas iska lahayd falka dhacay duurka uu ku leeyahay welina waxaa socota runtii baaristii iyo mataqaana sidii mataqaana ay wax ku socdeen welina ma soo gabagaboobin maanta waxaa dhacday dhageysii koowaad oo loogu talagalay in dadka sida kooga lagu eedeenay ay dhageysatay maxkamadda dadka la dhageystana waxaa loo diray xabsiga waxaa la amar ay ku bixisay maxkamaddu in ay soo dhameystiraan cid walba iyo la soo cadeynayo cid walba mas'uuliyadda gaarka ah iyo duurka gaarka ah ay ku lahayd mataqaana dib ka dhacay oo dhibrantii masiibada qaran ah marka dabcan cadeemihii rasmiga wali ma dhameystirna cadeemihii intay kiiski intiisii badan mar hadii oo la helay dadkii xabadaha riday mar hadii la helay la aqoonsaday dadkii gaariga saaray kiiski intiisii badan way dhameystiran yahay laakiin mar hadii procedure-ka iyo hab nidaamka cadaaladda u degsanaa waxay faray in waxa si fiican loo hubiyo qof walba doorkiisa si aanan ay u dhicin degdeg aan u dhicin in la hubiyo cadaaladda way sida aan wada arkaynay gaariga uu watay wasiirka dabcan meesha ku aadan
كرسي وزير كسر جاري وده اللي هي أي حبضه كذا شيء سيدا موقتنا قياسته إذا يضد بنا لقيا بين وركتين وحاء قبعا إنه حل حبه انتهي حبضه ما يشجع شيء هيرك دولك وليجي مركل أجو وحنا حيران سيدا تشكر سد حقوف مركل طبعا فلكاس ودم بينه ونقرأ سماه إنه حلقف أمكليه حبضه أوردي وكجري وده وزيرك وحيابها كينا إن باريس دير لسامي كمية هاي دت جارية وحاجة جدال كسرها لما قفود وهو بس ناي وإذا ماذا إلى علينا إلى الله إلى علينا يصير مسؤول كجارية ما كسرها كمية هاد حبضة عدة سيد الرسم جا أوردي إن له بيا وحيوبها هم تهاي إن قرية جمع حبضة مركي لجسمي وزير مرحوم كان أنتي باريس لجسمي حبضة لجسوا صاري يهوب كقرية على قاضي وحاله بلا إن قفك أفكي سكلية لما حق مكره قرقة قوتي عدة قرقة سويتي يحبط قرقة يكاد عادي مركي له بيو مركي له بيو متقانا هب شيء ما يجرى رصاصتي وحي سيالنا وشيء قرقة أن مركي حبط كاد عدو هب لو بارو لي حبط عادي إن قرقة كاد عادي إن قرقة كلا كاد عادي وحيابها هي أدها بارست أودرني كميت هاي إن له بي عدة قارك أقول هيد حبط داسي عدة ردي ويجرت الرجل رمتي قفك استوشي جي دورك أقول هاي وشي جي لكن عدالة دانا فرس إن وحو البو سير طبقة أو ندك دك كجرين إن الله خبيو كده بنقول أنكم محكمة دو إيش صحت لكن تك قبطين قف ده هاي أنا يا مسؤولي ده قاعدة أو حبدي أن رده يا صابت أي إن وزير كده مجرو ويش شيء كل إني حبد ردين لكن قف ده هاي مجرو أنا تيدي واي طبعا فعلا ولي قاعد كسر كان جرين واي وهذا وقت هاي مركا دب الله بنو إن إذا ما ضخوا بيسن جديد كمسؤولين تصارن أي فلر بدن أو دلع كجستين مقالة مقدشو dan yero ku xamaalaysay qaar kood gaadiid kan bajaaj ko kale in hadda kor la dilay shakhsiyaad kale caadi ah la dilay oo aanay muqdisho markaad maraysay wadooyinka muhiimka ah baabuurta ay ciidamadu saaran yihiin masuuliyiinta wada uma ogola gaadiidka kale ama inay ka hor maraan ama ogola sidaan aragnay inay ka daba maraan ama ogola oo haday ka daba maraan qoriga ku fiiqaan oo halis ay gashaan nolosha dadkaas hadii ay ka hor maraan iyaga ayaa gaarigooda xooli ku socdo uma ogolaado falkaas uu soo socdaa dabcan waxay gaartay wasiir حكومه دي كاترسن ان حل لو غدلو ما حد تلاباه او اد قاديسان قرشها محكمه دين ارنتاسنا مخويه انت قرشها او غدبرنتي دبكا اه دباتدا اه ان الهالدا مسؤولينتا دولدا لا سوتا دباتدا اي جيستان marki la fiiriyo dambiyada dalka ka dhacay waxay yihiin dambi waa dambiyada labaad ee ugu dambiyada ugu badan qaybta labaad ee kaga jiraan dhibaatooyinka dadkan shacabka iyo mas'uuliyiinta muwaadiniinta dalka haysto waxaan rabaa marka koowaad in aan la hadlo ilaalada ilaalada wada mas'uuliyiinta dawladda ee runtii caadistay inay dadka xabad ku fiiqaan dhibaateeyaan dhibaatada dadku dorno ay u gaartaa qaarna inta xabad kor loogu riday argagaxan markaas ay dhulka ku dhacaan ay jajabaan qaarna xabad lagu riday hantidoodi gaarto gaaridooda xabad ku dhacdaa qaarna weeba dhaawacdaaba qaarna sida wasiirko kale weeba xabad ku dhacday u dhintaan u gariyoodaan dhibaatada noocaas ah waxay u sheegaynaa garsoorka ciidamada qalabka sida ay kaga soo talagalayaan in loo aqoonsan doono inay tahay mid ku talagal ah inay noqon doono mid qof lagu difaacayo ama naftida lagu difaacana inay noqon doonin dadkan muwaadiniin waay xaqi loo yihiin inay wadada socdaan in aad xabad ku rida si macna darar ku rida ama aad argagixisa ama aad dhibaateysa marmarsi uma noqon doonto waxay ahayd ma taqaana inay tahay in aan qof difaac qof inaad difaacaysay marmarsi uma noqon doonto marmarsi uma noqon doonto inaad adiga isdifaacaysa marmarsi uma noqon doonto waxay u aqoonsan doontaa mid ku talagal ah inay tahay arintaas lagu bareero qofkaas muwaadinka in lagu dhibaateeyo mid kale oo rabno inaan sheegno mas'uuliyiinta dadka mas'uuliyiinta la wado ee ilaalada kuwa magaalada ayagan inaan u sheegno rabno waxa waay laba arrin boo sameeyaan mas'uuliyiinta labada arrin waxa waay midna waa mare qof muwaadin ah oo wadadiisii socdo ama laamiga socdo ama jacadaha socday oo wadadiisii socdo in laga daba imaado oo inta la baas gareeyo la iska joojiyo la dhaho joog adiga iga har markuu oo muwaadinka wadadiisii saxda ahayd ku socdaan xabad lagu ridaa mas'uulkii darawalkiisa iyo ilaaladiisa aan ku amrin in ay muwaadiniinta ka horeysana ay daba socdaan kuwa ka dambeeyna ay nabadgelinin ay dhibaateeyo intay ka hor maraan kadib dhibaato u geysto asigoo gaariga saaran dhibaato u geysto arrintaasna isla markii aanan ka howlgelin waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay nin qof ku talagalay oo qaybna ka ah runtii dhibaatada ay ilaaladiisa geysteen waxaa taa ka daran iyadana qof mas'uul ah
gaari wata waxa la socota ilaalo magaalada u dhixmara magaalada markuu marayo waxa ka daba imaanaayo shil dhacay sidoo raba ku dhacay qof muwaadin ha dib la gaarsiina asigoo qofka muwaadinka dhig jalaq u siinin oo aan u istaagin oo aan wadin oo haduu isbitaal u baahan yahay gargaar fidinin u geeynin iyo isaga dhaqaaqay meesha isaga taga arintaasii waa mas'uuliyad darro weyn waana dambi ciqaabka dhalanayso xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeedana dhigaayo qofkii ay ku cadaato mas'uuliyadda laga bilaabo kiiskan laftigiisa cidda ay ku cadaato in ay qof waadin askar la socotay dhibaateysay haddana iyadoo la waxba talaab qaadin isaga tagtay isaga tagtay dadku xoolo maaha waadin waay dalka asaa kale mas'uulna asaga u tahay ciqaabta dambigaas ka dhalata oo mas'uuliyad darada u gargaaray la'aanta u gargaar weysay ka tagista ka tagtay xitaa adigoo dhibaateen markaad u maato oo mas'uul ah tahay qof dhibaateysan inaad qaadato mas'uuliyad ka saarata hadii aad saa sameeynin waxay noqonaysaa inaad guda weysay waajibaadkaaga waajibaadka oo lagu guda waayana dambi oo ciqaabta tilmaamaysay xeerarka dalka tilmaamayaan waay waxaan rabnaa mas'uuliyiinta inay ka digtoonaadaan mar labadaas arin ay ka digtoonaadaan inay dadka muwaadiniinta wadada mara ay xuquuq ku dhaafin kadibna aynu ku dhibaateynin wadada ay marayaan ay ka joojin waxaan ka digaynaa in dhibaato dad gaarta ay wadada uga dhaqaaqaanayaan ka digaynaa labadaas arin cidda ku dhaqaaqdo ay ku dhaqaaqdo garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu diyaar u yahay inuu tilaab ka qaado hay'adaha ammaanka iyo kuwa baaristana waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inay u caddeeyaan cid walba doorka ay ku leedahay cidda mas-uulka ah dhibaatada ay geysatay askarteeda ay geysatay iyo doorka mas-uulka markaas jooga uu ku leeyahay iyo mas-uuliyadda uu qaatay markaas dhibka u dhacay inay soo caddeeyaan si go-aan nidaamka waafaqsan oo sharciga waafaqsan ay u qaato maxkamadda garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu ballan qaadayaa oo shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in uusan kaga waaban cidda ay ku caddaatay in iyadoo dhibaysay ummadan la helay hadduu ilaahay yidhaahdana kuwa hadda xiran waxay wajihi doonaan cadaaladii wajihi doonaan waxaana loo wajihi doonaa iyagoona xaqooda lagu gudbin lagu xadgudbin tii dhibaatada ummadda ay u geysteen runtii indhaha lagama laaba doono runtii waa laga jasi doonaa qofkii ku caddaato ugu dambeyn go-aankan hadda arrintan taagan goorma ayaad filaysaa inaad soo gabagabaysaan runtii hadba cadaaladdu habka barasays ay leedahay barasays kada tilmaamahan bixinay oo baarista aan ku sheegay haddaatoo kale aan dirnay oo hubkii aan dirnay in la baaro waxaan dirnay mas-uuliyadda ay lahaayeen dadkii kale oo ka maqan kiiska inaan la hubiyo markii saas ku dhamaato hadba sida u gabagabowdo yaan laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu go-aan waafaqsan cadaaladda oo runtii eex iyo cadaalad dare aysan ku jirin sida garsoorka ciidamada looga bartaba aan soo saarto maxkamadda ciidamada qalabka sida aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cali Nuur Shute, gaashaanla sare guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo iigu warramaya studiaha Universal ee Muqdisho. Barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan. Allah u naxariistay marxuum Cabaas Siraaji ayaa ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaskiisana waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha labada gole. Salaadda janaasada ayaana lagula tukaday masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada, iyadoona ugu dambeyn lagu aasay qabuuraha ku yaalla isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Cabaas Siraaji ayaa ahaa wasiirkii ugu daada yaraa ee xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre, iyadoona uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana aad arintiisa la iskula dhex maray baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook-ga, iyadoo lasoo dhigayey sawiro iyo halku dhigiyo oo la xiriira geerida Allah u naxariistee wasiir Cabaas Siraaji. Waxaana dad